agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay in wasaaraddu ay shaqada ka joojisay 16 dhakhaatiir ajnabi ah kuna amartay in muddo 72 gudahooda ah ay dalka kaga baxaan agaasimaha guud Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo uu warramayay telefishinka codka bariga Afrika ayaa sheegay in sababta dhakhaatiirtan shaqada looga joojiyay ay ku timid natiijada ka soo baxday baaritaano uu komishanka mihnadlayaasha caafimaadku sameeyay oo muujinaya in 130 dhakhaatiir oo shisheeye oo ka howlgala isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawladdu ay buuxin waayeen shuruudihii looga baahnaa guddidii kala saaridu waxa ay arkeen markay kala saareen dadkii in dadkaasi qayb kamida oo ah qaybtii u badnayd oo ilaa dhowr iyo 60 qof ah aanay ahayn dhakhaatiirtii looga baahnaa inay ka howlgalaan wadanka ama han noqoto shahaadooyinkooda oo aan dhab ahayn ama han noqoto xirfada ay sheeganayaan oo aan ilaahayn ama han noqoto inay ama GP yihiin ama han noqoto in aanay haysan ruqsadii kadibna aanay lahayn skills-ki looga baahnaa Dr. Xirgeeye waxa uu sheegay in wasaaraddu tixgelinaysa cabashooyinka imid qaar kamid ah dhakhaatiirtaasi iyo baahida dalku u qabo dhakhaatiirta takhasuska leh ee kamidka ah kuwa shaqada laga joojiyay in ay go'aansatay in aanay dhamaantood saarin marka hadii labadii dhaqtar ay isku mid noqdaan keenii iyo kii ajaanibka ahaa dekena hawlgelaya laakiin qofka ajaanibkii waa inuu haystaa xirfad aanay dhakhaatiirteenni kale aanay haysan oo gaar ahaan waa inuu takhasus leeyahay ama takhasus qalliin ha ahaado ama takhasus tumar ha ahaado ama takhasus cunaha iyo dhagaha ha ahaado takhasusku doona ha ahaado waa inuu takhasus haystaa takhasuskaasi ayaa la eegayaa baahida loo qabo jaamacaddiisa baa la eegayaa waxaanu sheegayaa inay runtahay baa la eegayaa markaas ba in ururka mihnadlayaashu ay siinayaan ruqsadii dhinaca kale codka bariga Afrika ayaa ogaaday in agaasimaha isbitaalka guud ee Hargeysa Dr. Yasiin Carab uu shaqada ka joojiyay laba dhakhtar oo ruush ah kuwaas oo muddo ka howlgalayay isbitaalka dawladda ee magaalada Hargeysa Dr. Xaydroof oo dhakhtar dhinaca lafaha iyo xaaskiisa Ilhan oo iyaduna qaybta haweenka ee isbitaalka ka howlgali jirtay ayaa uu warku sheegay in agaasimaha Yasiin uu ogaaday in aanay buuxin shuruudaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadku uga baahan yahay dhakhaatiir tashishayaha ah ee dalka ka howlgalaysa Xamse Xirsaxayd codka bariga Afrika Hargeysa